ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegay amniga magaalada Dhuusamareeb waxaana arrimahaasi ka wada hadlay wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo waxgaradka deegaanadaasi sida warkan uu ku soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Warsame Roble. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriya ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay kulan bulshadu kaga tashanaysay doorkooda ku aadan amniga oo mas-uuliyadiisa si buuxda ula wareegtay dawladda federaalka Soomaaliya waxaana kulankani qayb ka ahaa xildhibaano wasiirro odayaasha dhaqanka ee deegaanka ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa isdultaagay sida ay muhiimka u tahay in la dhowro ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyagoo dawladda federaalka ku bogaadiyay go'aankan una ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan laamaha amniga si buuxda inay u gutaan waajibaadka loo igmaday gudoomiyaha ahna duqa caasimada Dhuusamareeb macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo qaar ka tirsan kasoo qaybgalayaasha ayaa madasha ugu horeyn ka jeediyay talooyin ku aadan doorka amniga ee bulshada laamaha amniga ee loo xilsaaray amniga caasimada jumla ahaan iyo ashkhaas ahaan intaba waa kula shaqaynaynaa ilaahay idinkiis adigu nagama faa'iideysan doono hawsha aan wadnana ilaah baan u tala saaranaynaa annaguna horena waa isugu filnaanay haatanna waa isku filnaanaynaa ilaahay idinkiis waxaan idin leeyahay xanuwaa hartay hala taageero hala taageero hala isgarab taago wax allaale wixii imaan kara inay wax u dhimayaanna aan meelgu soo wada jeesanno ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa amarkayaga si fudud inuu u fuliyo dowlad soomaaliyeed oo israacsan aan helno dhibka iyo qaxarka aan ku soo jirna 30 sano ilaahay naga bixiyo ciddii aan saas waafaqsanayna ilaahay ha soo hanuuni aan leenahay ciddii aan hanuunayna waxaan leenahay ilaahay shirteed ha naga kaafiyo arrintaa waan u mahadcelinaynaa waana taageeraynaa waana garab istaagaynaa dowladdan waxaa naloo sheegay amnigii in lagu wareejiyey dowladda federaalka arrintaasoo arrin aada iyo aada muhiim ah weeye mar haddaan dowladdu maaragtay aanay iyagu aan laga amar qaadanayn waxba socon maayaan waxaan annagu diyaar u nahay inaan kaalin weyn ka geysanno hannaanka iscafinta dib u heshiisiinta bulshada deegaankan dowlad goboleedka galmudug ay waddo dowladda federaalka ee soomaaliya senator jawaahir axmed cilmi ayaa xildhibaanada galmudug laga doortay ugu baaqday inay dhankooda ka qaataan kaalintooda ku aadan dhismaha galmudugta cusub xildhibaanada iyo senatarada deegaanka u dhashay ee loo soo gaarsiiyey meeshii ay ka wadi lahaayeen hawsha inay yimaadaan oo halkan yimaadaan oo hawsha nala qaybsadaan ayagana waa ugu baaqayna nin hawshiisiin lahayo inuu wax mucaarado waa waxaan meesha ku jirin marka kuwa mucaaradnimada iyo muxuu ahaa hadalkii la yidhaahdaba durahyana oo aan mid iyo laba leenaana waxaan leenahay allah inkaga ilaah inka soo aruuriyo hana ina tuso xilka idinka saaran galmudug inaad gudataan ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya cabdi maxamed sibriya oo sharaxayay cidda iskala mas-uuliyadda dhabta ah ee amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa kaga mahadceliyey doorka bulshadu ku lahayd dhammaanba guulihii la gaaray ee wadahadalladii Ahlusunna iyo dowladda federaalka ciidamadaas la isku daray oo la qarameeyey inta dowlad galmudug oo taagan oo isku filan oo galmudug arrimaheeda xilka la wareegta waxaa mas-uul ka noqon doona la isku waafaqay dowladda federaalka ciidankaas ciidankaasi waxay noo sugi doonaan amniga magaala madaxda meel walba oo ay u baahan tahay in ama islaax laga wado ama doorasho laga wado ama howlo kale laga wado waxaa lagama maarmaan ah mar haddaan halkaas soo gaarnay inaan ka mahadcelino ka federaal ahaan kaalinta bulshadan iyo mas-uuliyiinteeda heerka dowlad goboleed ay ka qaateen maanta halkan in la soo gaaro kulankan ayaa daba joogay wadahadalladii Ahlusunna iyo dowladda oo soo idlaaday si buuxdana la isugu afgartay in mas-uuliyadda amniga magaalada Dhuusamareeb ay la wareegtay dowladda federaalka waxaana dhowaan la filayaa inuu furmo shirka dib u heshiisiinta oo loo gudbi doono marka uu soo idlaado dhismaha maamulka galmudug Cabdullaahi Warsame Roble Soomaali News TV Dhuusamareeb